xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa doorashada soomaaliya ku bixinaya lacag dhan 7,200,000 oo doolarka maraykanka sida uu sheegay sargaal ka tirsan dowladda soomaaliya afhayeenka dowladda soomaaliya maxamed ibraahim macalin ayaa sheegay in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu la saxeeday xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya deeqdaas lacageed oo ka qayba deeq bixiyaasha ay ku bixinayaan kharashka ku baxaya doorashada waddanka ka dhacaya mas-uuliyiinta dowladduma aysan sheegin dowladda soomaaliya in iyaduna saami lacageed ku bixinayso kharashka doorashada doorashada aqalka sare ayaa dhowaan ka bilaabantay waddanka iyadoo dhowaan la filanayo soo dhammaato maamulada soo gabagabeeya doorashada aqalka sare waxaa ilaa hadda la soo doortay 9 senator oo 4 ka mid ay soo doorteen maamulka Jubbaland halka 5 kalena ay soo doorteen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Fiise Cabdullaahi wararka telefishanka Star hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group